waxaa caawiyay studioga warka ee marti ugu ah mudane maxamed ismaaciil agaasimaha wakaaladda qaran ee saadaasha hawada ee mudane agaasimay marka hore ku soo dhawoow studioga warka marka xigta ee sida aan ka warannay roobab xoogan ayaa ka da'ay dalka haddii noqoto caasimada iyo gobollada dalka gudihiisa basi guud ahaaneed waxaa nooga warantaa roobabka ee baaxadda ay lahaayeen ee ka da'ay haddii noqoto caasimada iyo gobollada dalka gudihiisa horta roobabku waxay bilaabeen maxay ahayday bishan bishii sideedaad bay bilaabeen bishii toddobaad waxay bilaabeen tobankeegii oo sidii saadaasha ku sheegnay amuurtu ilaah bay ku leeyidahay waxaweyn waxaan idhi wuxuu bilaabmayaa roobku hadduu ilahay ilaah qarantu waxay bilaabmaysaa bisha toddobaad sideedeedii sagaalkeegii bilaabatay marka roobkii ugu horreeyay tobankeegii aad u daayay ilaah imika u daayaa uu socon doonaa ilaah iyo bisha sideedaad hadduu ilahay ilaah ilaa sagaalaad madaxiiga roobkan waa karanta soomaali karan baa laa farna kar maa laa roobkan waa roobka xagaaga weeyaan wuxuu nooga yimaadaa in koonfurta amba koonfur galbeed buu ka yimaadaa wadanka una soo gaara xeebaha xalay laakiin roobkii daayo isagoo koonfur galbeed ilaa waqooyi galbeed fadka nooga yimid intuu badda tagay ayuuba haddana way kan yiri waaga kasoo wareeyay badda naga soo kacay roobkaasna wuu wada saameeyey wadanka aada buu daayay ufu watay dabeyl xooga dabayshu markaan eegno xagga madaarka waxay ahayd saddex iyo afartan kilomitr saacaddii laakiin xagga boorka iyada waxay ahayd 27 markaa xoogna waxaan saaranay inaan macluumaad fiican siino boorarka waayo boorarka wadanku lafdhabarka ama dhaqaalaha wadankiina weeyaan roobabka daay jibuuti waxay ahayd 4-5 millimitr bika maxay ahayd va 5 millimitr carta iyadoo saa sheegayso 5-30 bay ahayd shabeelley waa 8 gubeto waa 5 looyacadda waa 15 wica waa 20 bara yar 100 millimitr buu daay habeenkii bisha 9-keegiina 100 millimitr wuxuu ka daayay bara weyn oo biyi baa jiifa alsabix waa 8-20 galiile waa 8 holhol 6-30 dacasbiyo 15 dakhliyadna aad bugu daayay waa 4 millimitr caseceela uu dhulku muqooyo tixtix buu ahaa yoobaki dabeyl xooga ka dulqaaday oo dabeysha aad xoog ahayd oo iyadna wuxuu 3 millimitr uu daayay tajura saa sheegaysa 2-10 sagalu yaada badayn 3 ahayd raadina 5 bay ahayd ubuk fadun bay lahayd laakiin dabeylo xoog ilaa lagu qiyaaso 7-8 kilomitr saacaddii baa yaya ka dhac yahay marka ma yeelen maxay ahayday wax maxay ahayday waxay maxay ahayday rooba marka waxaad moodaa wax la yihaha afka qalaad zone de convergence intertropical yaa jilaalkiina kor buu fula xagaagiina uu soo dhadhaca markaas afsoomaali waxaa la yidhaha baraha saadaasha hawada waa dabeshii waqooyi ka imanaysay iyo dabeshii koonfur ka imanaysa la ku kulmayeen yaa kolna sii fuulaya marka imika inaku dul joogaa carabu joogaa lagu simayay roob badanna uu keeni karaa marka saadaasha waxay leedahay hadduu ilaahay yidhaa hadduu ilahay yidhaa habeen dambe waxaan sugaynaa roob berina waa dhici kartaa tixtix laakiin roobkaas waa googoosoo kolba meel buu ku daayaa marka waxa weeyaan aad baan ula soconaa gaar ahaanna waxaan farta dhuunta ku haynaa waa boorarka waxaa dhacay boorka d a pga la yidhaha 2015 august bisha august boorarka horta se noo sheegeen raggan moogta saraakiisha u sarreeya maxaa yidhi boorarka waxay lahayn bisha august waa bisha noogu xun anagu bishaasi dabeylo xoogaa dhaca marka waxaa dhacay 2015 august 13 ahayd habeenkaasi waxaa dhacay boorka ayaa dabeyl xoogaa timid ilaa 100 kilomitr saacaddii 90 kilomitr bay portig baa lagu soo dhicinaya boorka koterada iyo laba dhul ku dhacay loo jiid ahaa dad baa ku dhintay nin shiinaha baa ku dhintay marka waxa weeyaan haddaan nahay xafiig saadaasha hawada aada baan ula shaqeynaynaa boorka iyo saraakiishiisa oo leenahay waan nir joognaa oo waxay macluumaad waana siin karnaa way tahay mudane agaasimi waxaad ka dhawaajisay in roobabku ay sii soconi doonaan roobabka la sugayo ma noqon doonaa roobab ka quwad badan ka iminka noo da-ay sidoo kale anduunka waxaa ka dhacay wax la isbedelka cimilada roobabka waxaa yimaada xiliyadii baa isbedelay adduunka dhul badan oo xilligan qabow ahaan jira waa kuleela ma la oran karaa xadiitii xagaagii uu naga dhamaadan may xagaagii ma dhammaan khadir waxa wey lakiin waxaa dhacay isbedelka cimilada wuxuu sameeyey ciibuu khalkhal baa dhacaya cimilada dhulka ka qashay oo dhulkii abaar loogu talagal ba dhul abaar dhul roob kuleyl qabow wixii dhul baa isbedelaya waxaad moodaa inaku 6-45 marinay 7-40 degree marinay shade 6-20 marka u qabowbay saakarutibay 6-20 bay
wuxuu gaaray 98 marka 10 digrii inaan hoos u dhacnay yani oo roobkan uu naga qaboojiyo uu jabiyay laakiin waxa weyn xagaagi ma dhamaan wali isbeddelka cimiladana waxa weyn in aad buu adduunki qalqal u galiyay waxa ay naga nagu keenay waxa weyn abaara xoog geeska Afrika dhacay Kenya Tanzania Uganda Somaliland Somalia Djibouti saddex soo roob lamaarig in waxaan roobkan helnay 107 waan ku hooseynay laakiin maanta nimcadan maasha Allah ilaahay ma sheegay roob fiican baan u daay roobku sii socon doonaa oo ilaa bisha in u doodan ama ogosto sidii bisha diyaar dhamaysanna ilaa sagaalka madax bisha sagaalka madax ayaan gaarida laakiin roob xooga intii uu ilaa bilaabay roobku xaliba uu yabadnay laakiin roob xoog oo dhibaato weyn uu keenay ama waxa ay dad duufaani u haasi ma jiraan tiilay ka sokaysa aad iyo aad yaa maasatahay maxamed ismaaciil agaasimaha wakaaladda qaran ee saadaasha wada sida aad iyadu nooga iftiimisay qodobkaas